q qyb tribelwararka hinaca usada maro ganga shirkada labaad ama saddexaad ugu weyn dhinaca karaynta baabuurta dalka mareykanka iyo madaxeed guud la ceydi shirkadan oo loo yaqaano her ayaa la sheegay in laga ceyriyay madaxeedi kadib markii bishii jenwar uu ku dhawaaqay aan kun oo baabuurta electroniga ee shirkadu ay leedahay gebi ahaanba la iibi doono wuxuuna noqonaya qofkii afraad ee muddo afar sanaood gudahooda laga caydriya shirkada ninkan oo horey ugasoo shaqeeyay shirkada wayn oo layiado stephen shors ayaa yimid kadib markii la sheen berihii ugu dambeeyay oo dhan ay dalka maraykanka soo fosaareen shirkadaha waawani shaqo la-aan aada u weyn taasoo jirta ayaa shirkada kale ee loo yaqaano apple waxay ku dhawaaqday markay ugu horreysay inay wadaxaajood kula jirto shirkada google oo ay dooneyso inay ka wada hadlaan nidaamka waxa loo yaqaano garaad caqliyeedka gaar ahaan nooc layihaahdo jimini

or s iyadoo uu ka hadlayo codka siri oo markaasi ah fududeeye a i ah ayaa la sheegay hadaba in ay gebi ahaanba koorkeedii u khalalay islamarkaan uu kaldamay haatan waxaa la sheegay inay dawlada dalkaas maraykank berhi gudume an doona in la shauuceeyo nidaamka a i a igu waa garaad caqdiyeed markaasi halisiiisa wata qaarna waa roborts qaarna waa mashiino iyo softwaro hadlaya codeynaya sidoo kalena

حسنا يا شيخ مدعوناه سومريا يا وريو حاحس تمركزي هذا الله مركز ملك الدعاء oo qaarkood beenabuur ahaayeeno ku aadanaa in ciidamadii shanta kun gaarayay ee dalka ldirartrgataabraksla iibsay ou markaasseegayarimo weerar dhinaca shasiyada u geystay madaxweynaha eritrea taasaana lagu tilmaamay in mararka qaarkood ay ka dhigaso caabad xiiir inuu qoto dheeraado inkastoo madaxwene xasan sheekh maxamud kunnoqoshadiisa shanta jeer dalkaas ay u muuqato in uu doonayo inuu qanciyo islamarkaana

ay wax kala qabato oo u hormariso weterbelka wararka caanahadhinaca hulmasiyada dalka haiti weli waxaa ka soconaya dhibaatooyin aada u waawen inkastoo ra-aaarhi wadankaasi is casilay islamarkaana dowladii ay dhacday dabadeedna moryaan yaacaysa iyo maleeshiyaad ay dhibaato aada xoogan ay magaalada ku hayaan ayaa weli magaalada caasimada port an pirnce xaaladeeda waxay u eegtahay midbahalagaleena isla markaana waxay u eegtahay magaalo isku bedeshay magaaladii reer akhiraadk wadooyinka o dhan waxaa tuman maleeshiyaad afka u duuban yahay oo xira xiraa iyo qaar madaxa a marcascas ku sitay iyo maryamad madoo kuwaasoo u muuqda ayaa layii inay si xibr xibra ay u weerarayaan deegaanada dadka degan xaafadii ugu ladnayd ama xaafadii ugu markaasi kaniisyadeeda ee loo yaqaanay pation field ayaa waxay sheegeen in gebi ahaanbaa ay weeraro aada xoogdan oo ku jira bob ay ku e socdaan waxaa la arkaya yaiyadoo wadooyinka magaalada ay dhooban yihiin meydadka ayaa layidhi gaangistarada isku baacsanaya halkaasi iyo maryaan kale oo iyaguna xoojinaya goor sii horeysay ayaa qaar kamid a hay-adaha qaramada midoobay waxay ku baaqeen in la badbaadiyo dadka shacabka ah duniduna aysan eegan in ay dadka maleeshiyaadka ahi ay baabiyaan magaaladaasi raisal wasaarahii wadankaasi ayaa cararay kadibna markii uu iscasilay doadna wuxuu sheegay inuusan haysan haba yaraatee wax caawin ah u dadkiisiy dalkiisa ku badbaadiy dowlada soomaaliya ayaa sidoo kale waxa ay sheegtay in ay laysay waxay ugu yeedhay xubno ka tirsan ururka al-shabaab duleedka magaalada afgooye ee gobolka shabeellaha hoose ee dalka soomaaliya gaar ahaan deegaanka baqda hase yeeshe waxaa la sheegay in halkaasi ay ku dhinteen dad trabeel ah oo aada u badan oo halqoys kasoo wada jeeda taasoo la sheegay in ay dowladda soomaaliya si qorshodarro ah ah ay ugu xasuuqday dadkaasi halkaasi raanbruux ayaa ku geeriyooday isu goob akaa kalea ku dhaawameen goobjoogayaalayaa xaqiijiyay in dadkaakaas ku geeriyooda ay idilkood hayeen dad shacab oo gaaran su qoswaalgu timaama inweeraradaayimaaden kadib markii ay dowlada somaaliasheegta in istimaasay waxa ugu yeedhay dagaal dhinaca dhulka a ku kicisay goobta iyo sidoo kale inay taageero ka dalbatay qaar kami saaibada caalamiga kuwaa sheegtay in iyaguna awooda dhinaca cirka ay ka caawiyeen taasna waa dhalisayay in dhibaato aadu xoogana ka dhacdoalkaas xasuuqan loo geysta dadka shacabaayamya baryihi ugu dameeye oo dhan dowlada soomalia ay sheegna in guula ka gaadhay dagaalada a kula jirta ashabaab haeyeese taas a ku dameysa in deegaano farabadana dib uga soo faagato dowlau klkaa gurynoqosoxoogaa ka timaaa sidoo ale laamsanyaa in-habab gaanu digeen hubkiiiy agabkii gu badnaycidg ba